اسم قليل داوشون اكسن صاحب يلا ملكستو ادي جوكتان هلكن وچنل كدبا قلك وررك وطدوي طبنك بيش سقالاد سندك لبوكن لباطني افرقو دبدا وقوة وين وررقان دينا هينان وحكم ايدا حسن شيخ او قاضي طلاب علوس او كدن لفتغرين هدي او بريد وحكو ديدو دولة سوماليا وعيكور تكتي قرشة هاليسا او ايتوبيا امامولك لفتغرين ايسك كاشن ايين قرشة هاسي او عيد مبادن لغو جين لها مغالوين كبرا ومركا ee magaalooyinka leh oo gobolka Shabeelaha Hoose ka tirsan hadaba sida lafta gareen oo ugu madax raariciyay Itoobiya carada Hassan Sheikh iyo go'aanka culus ay ku qasbanaan doonto dawladda warbixin ku saabsan orkeena ayad ku daawan doontaan Hassan Sheikh Mahamud ee wufdiga igaad oo kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada xilli Soomaaliya ay igaad ka codsatay in kaalin ay ka qaadato xalka arrimaha isku hayaan Itoobiya شيخ بشير أحمد صلاد أو سليابل أوريري وزير صالح يقلاف ديني أو قرحي sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan sheekada gabadhii ugu horeysay ee cadaadu bajaaj ku wada iyo caqabadihii ay kala kulantay intaasi saaxiibo yar waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay la socoshada wararka aanu halkan ku soo gudbino haatanna warkii oo fidsan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud ayaa xaalad qoys ka taagan baryada lagu qancinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis Laftigreen حسن ايا حمزة او دري عين قوان عاد او كاكينا لفتقرين اسلامر كان او كاكدقو تاقرد ايتوبيا اي حريركا او لليحي لفتقرين وحا او موغدا عين او كو مدح عاديق ايو ان عيدن كيتوبيا اي جوغان ديغان دا كونفرق البيت وحونا كو آد كيسان ايا حيطا ها دي ايسان كميد نقون هولغل كان بدلا لنتا اي بدلا يكن ادمس ان عيدمد ايتوبيا اي سي جوغان ديغان دا كونفرق البيت dawladda Soomaaliya ayaa qaadaysa talaabo adag xitaa hadii ay ku qasbanaato in awood ay u isticmaasho laftigreen waxaana rajo fiican in laga qabin wadahadalada madaxda dawladda federaalka ee kuwa maamulka Koonfur Galbeed sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Muqdisho dawladda federaalka garoonka dhanacde waxay ku xanibtay taliyaha guutada sagaalad ee ciidamada ku sugan xuduur taliyaha ayaa ka soo duulay magaalada Baydhabo waxaanu kaga qayb galay kulan looga hadlay amniga Koonfur Galbeed oo saraakiisha deegaanada kala duwan ay la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis Laftigreen isagoo doonayay in magaalada Muqdisho uu ka raaco dayuurad kale oo ku sii jeeday magaalada Xudur dadaal oo garwadeen ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Qadir Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa lagu guuleystay in taliyaha iyo ilaaladiisa xurriyadooda la siiyo inkastoo laga reebay duulimaadkii shalay ay xudur ku aadi lahaayeen sidaas oo kale duulimaad diyaaradeed oo magaalada Baraawe geyn lahaa wasiirro iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya taas oo muujinaysa sii kororka dagaalka siyaasadeed ee u dhaxeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed kaasoo ka dhashay ciidamada Itoobiya ee deegaanada isku sugan arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay oo shacabka Soomaaliyeed aan fariirka ku noqotay in dawladda federaalka Soomaaliya ay hor istaagtay qorsha halisa oo Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay iska kaashanayaan qorshahaas ayaa lagu doonayay in ciidamo lagu geeyo magaalooyinka Baraawe, Marko iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose Itoobiya iyo Laftigreen ayaa qorsheeyay inay ciidamo badan diyaarado uga soo qaadaan Baydhabo isla markaana ay ka dejiyaan Baraawe balse dawladda Soomaaliya ayaa ogaatay kana hortagtay qorshahaasi labadii maalin ee la soo dhaafay waxaa la hakiyay diyaarada doonayay in ciidankaas ay ka soo daabulan magaalada Baydhabo kana soo dejiyaan lamana oga talaabada xigta ee Laftigreen Itoobiya ay qaadi doonaan warbaahinta waxay ogaatay sababta ka dambeysa in Koonfur Galbeed ciidamo ay geysan Baraawe halka dawladda Soomaaliya ay ka hortimid qorshahaas maadaama ay wadato qorshe ka duwan Laftigreen ayaa qorsheynaya inuu qabto doorasho u dhaceysa sida uu rabo halka dawladda Soomaaliya ay qorsheysay in hadii Laftigreen uu qaban waayo doorasho si rasmi ah ay doorasho kale ugu qabato magaalada Baraawe maamulka Koonfur Galbeed ee Itoobiya oo Laftigreen kala shaqeynaysa qorshihiisa ayaa Baraawe u arka muhiim balse dawladda ayaa ku faantay kana hortimid qorshahaasi magaalada Muqdisho waxaa xalay ku shiray xildhibaanka baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka iyagoo ka wada hadlay sida laga yeelay Laftigreen hadii uu diido doorashada
أجيست كلا حسن شيخ يوفدغا عقاد أي كلن حساسي وكوية شيء في الصومالية مدحونها الصومالية حسن شيخ محمود أي قصر مدح تويتك قابلي حقيها قود ورقبليتك عقاد وكان كلنك وعلى بدا مسؤولك قود هدلين حوجين تحريرك وضشقين الصومالية ورقبليتك عقاد حاسلون تقبلك يزبدل كعمل لدى سيديش عسي في الصومالية مدحون حسن شيخ محمود أي حقيها اللو داقي قولها الصومالية أي كحقي جسي لنا عيادة أمريكا دقال كارك كحيسادة دقالها أي دولة وناكا سيدوك له وعاو كوات كي مهمة أي قبلك أوليتاي إلا لنت مدح بناني ده أي مدن مدور ليت أي دلالك سيلو غارو قرشي ياشهور مرينيد أي هير قبل حيلي أي عالول سنتاي حيسادة حوكن أي ودحيسة صومالية أي توبيع dhanka isxogayaha guud ee urgobaleedka ciigaad ayaa soo bandhigay istaraatiijiyada guud ee ciigaad ee gobolka gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka gobolka wafdiga ka socda urgobaleedka ciigaad ayaa magaalada Muqdisho u yimid casuumaad ay u fidisay dawladda federaalka Soomaaliya si wada hadal gaar ah ay ula yeeshaan madaxda sare ee dalka sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa ka hadlay baahida loo qabo in ciigaad ay kaalin muuqata ka qaadato sidii Itoobiya loogu soo celin lahaa dariiqa sharciga si ay uga laabato heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland heshiiskaas oo dawladda Soomaaliya u aragto mid xad gudub ku ah qaranimadeeda iyo madaxbanaanideeda wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in xogayaha ciigaad loo diibi doono fariin cad oo ku wajahan xiisadda ka taagan geeska Afrika isagoo sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan in ururka ciigaad uu kaalin weyn ka qaadan karo arrimaha isku hayaan Itoobiya waxa uu sidoo kale caddeeyay Fiqi in Soomaaliya aysan cadowtinimo u qabin Itoobiya iyo shacabkeeda balse waxa uu sheegay in hoggaanka Itoobiya ay yihiin kuwa ay fariintooda ku socoto ee loo baahan yahay inay dib u soo celiyaan caqligooda dhinaca kale Sheikh Bashir ayaa si la yaab leh u weeraray wasiir Saalax Sheikh Bashir Ahmed Salad ayaa si adag ugu jawaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Saalax Sharif oo hadal ku weeraray culimada Wahaabiyada Sheikh Bashir oo kamid ah culimada Wahaabiyada ayaa hadana ka tirsan wasaaradda diinta waxana si adag ugu jawaabay wasiir ku xigeenkiisa diinta Sheikh Bashir ayaa wasiir Saalax ku eedeeyay inuu la kala saftay culimo isku haysa mas'alad diiniya taas oo aan looga baahneyn qof siyaasi ah wasiir Saalax Sharif ayaa xafladii mawlidka ee culimada Ahlus Sunnah waxa uu ka sheegay in culimada Wahaabiyada ay u soo kala dhunteen dawladda isla markaana ay ka waantoobeen ololahooda sidoo hadalku dhigay sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in culimada Wahaabiyada ay diidan xuska dhalashada nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahate ee mawlidka ay sii yaraanayaan isagoo ku hanjabay in masaajidda ay gacanta ku hayaan la garanayo oo dawladda ay u tirakoobay yihiin Sheikh Bashir ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay shacabka kala qaybgeli karaan munaasabadaha balse waxa wasiirka ku eedeeyay inuu ka hadlay mas'alad diiniya oo haddana uusan aqoon u lahayn sidoo kale Sheikh Bashir ayaa ku dooday in wali ay qabaan in munaasabadaha mawlidka ay bidciyiin isla markaana ay diyaar u yihiin inay kala doodaan mas'aladahaasi wili saaxiib yalla waxaad nagala socotaan channelka dabagalka wararka markana waxaan u eegaynaa gabadhii ugu horeysay ee cadaado bajaaj ku waday iyo caqabadihii ay la kulantay Xaawo Maxamuud Faarax oo loo yaqaan Xaawo Joker waa hooyada yar oo ku nool degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee bajaaj uga shaqeysata Cadaado waxay ka warantay bilowgii nolosheeda iyo waxa ku kalifay in bajaaj la ay noqoto caqabadihii kale ee la soo dirsay shaqadeeda iyo sida ay kaga dabaalatay waxaan ku dhashay miyiga gobolka Galgaduud waxaan ku soo barbaaray isla markaana wax ku soo bartay Cadaado iyo Xiraale ay tiri aniga oo daayar ayaan guursaday kadibna waxaa la igu furay shan caruur ah oo aan lahayn cid igu biisha ay tiri maadaama aan ahaa qof wax baratay waxaan isku dayay inaan helo shaqo aan ilmaha ku korsado laakiin ma fududa in shaqo laga helo degmadan qofka shaqo rabana waa inuu marka hore si mutadawacnimo ah ku shaqeeyo si hadaba aan mustaqbalka fursad shaqo uga helo waxaan si bilaash ah uga howlgalayay isbitaal ku yaala magaalada Cadaado muddo markii aan halkaas ka shaqeynayay ayaa waxa la qaaday imtixaan lagu xulanayo shaqala rasmi ah laakiin aniga waa la iga reebay ay tiri maadaama aan haysto shan caruur ah oo la igu dayacay isla markaana aanan haysan dhaqaale aan ku shaqeysto waxaan ka fikiray sida aan ku heli lahaa shaqo aan nolosha caruurteedu ku maareeyo laakiin way ugu adkaatay markii aan ka qoostay shaqooyinkii aan ku haminay oo dhan waxa ii soo baxday inaan bajaaj kireysto si aan caruurteedu uga biisho ay tiri
waxaan u tagay wiil bajaaj leeyda kireya anigoo weydiistay bajaaj aan ku shaqeysto wiilki aad ayuu ila yaabay abaar ayuu ka meermeeray codsigeyga laakiin ugu dambeyntii waa uu ogolaaday wuxuu igu xiray shuruud ah in aan qoyskayga kala imaado damaanad malaha waxa uu ka cabsaday in loo qabsado haddii lacala dib uu isoo gaaray tiric caqabadii ugu horreysay oo la kulantay marka la eego qaabka ay u fikiraan bulshada aan la noolahay ragga iyo dumarka shaqooyinku way kala leeyihiin waxayna aaminsan yihiin in haweenka aan loogu talagelin shaqooyinka qaar sida wadista gaadiidka dadweynaha ay u yaqaanaan hawl ragga ay leeyihiin waa qura ay ku fiican yihiin ay tahay dumarka hawsha guriga laakiin anigu waxaan aaminsanaa in shaqo kasto oo nin qabto aan qaban karo itri sida darteed markii aan u baahday qof i dhaminta caqabadii ugu horeysay waxaan kala kulmay qoyskeena kadib markii la igi fidiyay sheekooyin been abuura oo la leeyahay waxay bajaajta u rabtaa inay ku soo caanbaxdo oo baraha bulshada laga barto taas waxay tiri dadkii aan kaashan lahaa ayay iga horkeentay tusaale ahaan adeerkay oo nagu tagay inuu i dhaminto waa uu soo ceyriyey wuxuuna ii sheegay inaan magaalada shaqo kale ka raadsado laakiin maadaamaan ahay hooyo u halgamaysa nolosha ubadkeeda waan ku mitiday mowqifkayga ayay tiri ugu dambeyntiina wiilkii ayaa bajaajta iga kireeyey kadib markii aan soo bartay sida loo wado subaxii dambe bajaajta ayaan wadada saaray anigoo aan aqoon waxa bulshada aan ka fisho laakiin aad isugu kalsoonay tiri maadaama aan ahaa gabadhii ugu horreysay ee bajaaj ku dhex wada magaalada cadaado bulshadu siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen walow dadka intiisa badan ay ila yaabeen haddana waxaa badnaa inta isoo dhaweysay oo igu dhiirigelisay tiri nasiib wanaag dadka dib ii taageeray waxaa ka mid ahaa adeerkaygii markana hawsha bilaabayay i tuuriyeyey waxaana yeeshay taageerayaal badan maalintii waxaan bixin jiray $7 oo kira ah inta kale nolosha caruurtayda way igu filnaatay tiri markii aan muddo sanad iyo bar ku shaqaysanayay bajaajtii kirada ahayd oo la ogaaday inaan ahay naag shaqaysanaysa ayay ciddiydu lacag isugu kay dareen waxaana ku gatay bajaaj aan anigu iska leeyahay tiri haddaba maxay tahay halista ku gadaaman hawshan markaad tahay qof dumar ah oo bajaaj wada waxaad u nugushahay handadaad iyo halis badan oo kaaga imaanaysa dhinacyo badan tusaale ahaan waxaa tunjileec ku bidi kara burcad dad cabsan iyo kuwo ka xun horumarkaada ay tiri sidaa darteed inkastoo meeshan la iswada yaqaano oo aan la isku dhuuman karin haddana waxaan shaqaysan jiray anigoo feejigan inta badan waxaan iska ilaalin jiray inaan habeen shaqeeyo ama meel magaalada ka baxsan aan aado mar waxaa jirtay niman ka shaqeeya kaawo dhagaxa guryaha lagu dhiso laga bixiyo inay yidhaahdeen meel magaalada ka baxsan nagee intii aan sii socday waxaan nimanka ka eegayay muraayadda haadka kadibna waxaan arkay iyagoo war isku xadaya dabadeedna waan ka shakiyey anigoo sidii u shakisan ayay meel dhexe igu joojiyeen laba nin ayaa degay oo hareeraha iga istaagay hal ka midna uu bajaajta ku dhaxaray isagoo leh lambarkaaga sheeg aan lacagta kuu tuure markaas ayaan fahmay in la ii tashaday kadibna si haleel ah ayaan mootada uga booday tiri nasiib wanaag waxaan sitay bistoolad qarsoon wiilan ilmo adeernahay uu ii dhiibay si aan isugu ilaaliyo markaas inta aan la soo baxay ayaan hal xabad kor ugu riday anigoo leh dhan isugu bayra sidaas ayaan kaga badbaaday dhagartooda ay tiri haddaba saameynta caafimaad ee laga dhaxlo wadista bajaajta in muddo ah oo markeena bajaajta waday waxay ugu dhacay keliya xanuun ka dhashay jugjugta mootada bajaajta ku socota jidadka kalakeeshinka kadib mootadii waan iska iibiyey waxaana lacagtii iyo mid la igu daray aan ku iibsaday gaari yar oo tagsi ahaan u shaqeeya oo loo yaqaano dhaweeye ceytri ugu dambeyntiina gaarigii waan sii iibiyey waxaana lacagtii aan ka bixiyey qayb ku gatay dhul qaybta kalena waxaan ku gatay bir yar oo godadka dhagaxaha sida musqulaha lagu qodo oo loo yaqaano traabulo waxaan u dhiibay wiil aan ku heshiinay in lacagta ka soo baxda aan laba u kala qaybsano gudahana saaxiibayaal waa naga intaa warka jannaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay jannaalkan ku soo biro subscribe saar muuqaalka laagsaar sheergare oo la wadaag saaxiibada waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno oo nabadgelyo.